ciidanka debdemiska gobolka Awdal ayaa maanta si heegan leh uga qayb qaatay habsami u socodka isku soo bixi lagu taageerayay baarlamaanka UK ee ka dhacay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. ciidanka debdemiska oo ku qalabaysan agabkooda loo isticmaalo xaaladaha halista ah iyo gawaadhidooda Bolombiyeega ah iyagoo xilligani oo kale qaba digtooni la xidhiidha xaaladaha jira ayaa saaka subaxdii hore soo gaadhay barxadda khayriyada ee magaalada Boorama halkaas oo intii ay socdeen khudbadihii laga soo jeedinayay isku soo baxani sida uu nidaamkoodu ahaa waxay ku sugnaayeen afaafka bare ee dadka ugu badan ay ka soo galaan khayriyada. taliyaha ciidanka debdemiska gobolka Awdal iyo saraakiisha ka tirsan ciidankaas ayaa ku dhex jiray bulshada saaka isku soo baxday barxadda khayriyada ee magaalada Boorama kuwaas oo heegan ugu jiray sidii ay u fulin lahaayeen howlgal kasta oo yimaada inta ay ku guda jiraan hawshani. sidaasi silamid ah ciidanka booliska ammaanka magaalada Boorama ayaa iyaguna qayb ka ahaa habsami u socodka nabadgelyada ee isku soo bixi saaka lagu taageerayay baarlamaanka UK oo dhawaan ka dooday qadiyadda madax banaanida ee Somaliland. Cabdi Shaafar Saxane magaalada Boorama.